dhallinyarada derbi jiifka ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyagu dhibaatooyin kala duwan kala kulma xaaladaha iyo duruufaha adag ay ku nool yihiin. Dhallinyaradani oo intooda badan ay u badan yihiin dhalin aad u daayar ayaa iyagu dhibaatooyinka ay la kulmaan ay ugu badan tahay caafimaad darro ka soo wajahda goobaha hoyga u noqday oo ay ugu badan yihiin meelaha qashinka lagu qubay ee magaalada Burco, kuwaas oo dhibaatooyin badan kala kulma. Dhallinyaradani ayaa haddaba maray shabakadani caalamiga oo Odwin News uu ku warkashay xaaladda ay ku nool yihiin iyo sababta keentay inay derbi jiif noqdaan ayaa ku saleeyay camalaanta guud ahaanba ka jirta Soomaaliland iyo gobolka Tagdheer, iyagoo si gaar uga codsaday xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaayo inay siyaasad cad ka yeelato arrimaha horumarinta dhallinyarada, gaar ahaan kuwa derbi jiifka, iyagoo tilmaamay inay xukuumadda ku barbar istaagi doonaan tallaabo kasta oo horumar u gaarsiin karo dhallinyarada, kuwaasi oo wax loogu qabanayo si ay uga waantawaan balwada xunxun ay ugu weyihiin muqaadaraadka oo xilligan rogaadiyay dhalinta magaalada Burco. Waa kuwan qaar ka tirsan dhallinyaradaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan derbi jiifnimada, iyo iyagoo sidoo kale caddeeyey in qaarkood ay yihiin dad aqoon leh oo u baahan oo keliya in la garab galo. Yaasin Jacfud, wallaahi xaaladeedu way wanaagsan tahay, ilaahay lagama deeriyo, laakiin waxaan doonaynaa annagoo abwaaniin oo fanaaniin oo gobolka iyo dadkaba tusaale u noqon lahayn in aanu baritaaro iyo xanaan iyo gurno ka helo dowladda. Laakiin waxaan jecel lahay in aanu fardhacna waan kaastinayaa xikmaddan ilaahay u abuuray, ilaahay ba xikmadda lehe. Marka waxa weeyaan riwaayado badan baan laba riwaayad baan dhammaystiraba hayaa. Marka waxa weeyaan haddii dee baritaaro iyo xanaan iyo aan idin ka helayno haddii aad dowladda tihiin, raalli baanu idin ka nahay, diyaar baanu idin ka nahay, mugdi baan ku jirnaa. Dee dad badan baanu tusaale u noqon lahayn oo aanu yacni wax lagu qaadan lahaa. Ruwaada laado noocyo badan waan hayaa, ruwaada laado niyad kuma hayee naduuran sugayaa waan hayaa, riwaayada laa reerku waa isku mowquf haddana waa kala maan waan hayaa. Waxa weeyaan saddexdaba waan hayaa oo dhammaystiran oo silsiladaysan. Sidee baan markaa u heli karaa ilaan gacanaan dufan lahayn waxba ma joogtee? Waa runti ya xaalkayga wacanka weeye niyow naruro ya aragtida miyaneed iyo qalbiga na qancidi goosaniyo waxbaan tusaalean kaastinaya. Dee sugaantayda jog sunnaha iyo faralkuba waa sahay dee aakhiro safaraadu sidatiyu saadkaaga weeyaan isagoo ku seejo shaydaan ku siro kutuma suxuunaad salan weydo mooye ilaahu kuwa salan waaya ha naga dhigin aamiin. Halkan waxaa keenay duruufta maanta ay keentay waxa weeyaan waa tii ay fiqas ugu samaysay waayaha adduunka. Maanta qalbigaygu wuxuu ugu gubtay maalinta gurigayga lagu dhigay banka kacsi keeka Soomaaliyeed. Maantaasu qalbigaygu gubtay anigoo ciyaar ah, waxaan u gubtay fayuuskaygu markaa waxuu u gubtay fayuuskaygu wuxuu u gubtay dareenkaas aan maanta qaaday faqashtii nagu samaysay weeyaan, waayo weli alaanka waan xasuustaa. Tay nagu samaysay xasuuqay nagu samaysay waxay nagu samaysay faqas waxay nagu samaysay taasan laajigad baan maanta halkaa u fadhiyaa. Waxaan u fadhiyaa oo Soomaaliland maanta aan gool istaag utubo u ahay anigoo Maxamuud Saalax Maxamed ah. Maanta waxaan halkan uu soo taaganahay waddankan maanta waa inuu wax laga qabto waddankan Soomaaliland, inuu si madaxweynaha Siilaayo wax ka qabto, waayo in yaroo waddankiisa uu soo koray baanahay, in yaroo waddankiisa jeclay baanahay, in yaroo waxyaabo badan ugu soo magaraansa waddankiisa guryihiisa iyo baariisba magaraansa. Iminkan waxaan jeclahay waddanka inuu usoo halgamo rabcideyda hooyo aanu guto inta noqday. Daayar magacaagana maa axmed aare maxamed, waxaan usoo jeedinayaa jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ahay wiil yaroo arday ah, laakiin
يا وحير ما كنت أحشري وحبكتها وحير أنا عبي لكن وحن إلهي كبرين إلهي قصر هذيو مركا وحن وصلت شديني يا جماعة إن نلقد أيو لباتة أيو وحن نلقوها أيو تغلطن أيو وحن نلقوها يوتوغ نميدين أيو دلك أيو دعان أيو بابك نلقد أيو وصلت شديني يا طاف السمال سيبان مدحمنها تشمرد السمال لان أحمد محمد محمد سيلان يو وحن وشيق يا يو دلك سيدتك سبا سيدة عادة وشاقة سيدي أي واح وبوذا قبلنا هايين نمدو ذا دلك السمال لان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقدم بينتي حكومة ديه كلدوانا السمال لان سومري إلا ما يصند دي كون يسغال بقول يو كوب يسغاشنكي إلا سند دني لبدا كون يو كوب يطبانكا أيان يوغو مرنبا سياسة عادك يلان سيد الله هرمرين لها لو نطيين لها دان يرد بدا عملكا أكو داقن مغالوين كلدوانا كوبلاد السمال لان محمد عود محمد شبكة عالمي قود وينا نيوز فرعو